حوكو سابسان لاسعانوت مالمهي ودنبيي وحا كسعودي شقاقو استمركا انا يولي مظاهرات اي دقايين شعبكا يولي ودانيرا سوماليد اي كسوغان اي قدها لاسعانوت هدبا قدقي صدوني سيدح دا اي لوح الساري اي كتاشيغا اس السي اي مانتا وحاي مركا لاسو سارين بايان اي كيغاح دايين حالادا اس السي غارهان مغالدا لاسعانوت هدبا برنامج كان وحايلا فرانقين دونو لابا خبير وارمهاسي كوحال دير بالسي دودا waxay ku qotomi doonta Soomaaliland xaq ma u leedahay inay maamusho laascaanood iyo guriga golbalada SSC iyo guliba inaysan xaq u lahayn ayaynu doodeena ku qotomi doona waxana ila falanqeyn doono laba khabiir oo arimahaasi aad u xal dheer oo codka iyo guliba dafle soo dhawaada labadinaba markii hore hadaan ku bilaabo codka maanta waad degsanaysay odayaasha ay ka tashiga SSC waxa ayna sheegeen in ay dhahayn ciidamada dhulbahante ee ku sugan gudaha laascaanood in ay dadka xabada ka daayaan samarkana magaalada aysan soo gelin sidoo kale dhalinyarada ay amreen inay ka warsugaan odayaasha cooqaasha loo xisaar arintaasi samarkana ay mudaharaadka ay joojiyaan arintaas maxaa kaaga baxay bidaara waad mahadsantahay nimankan odayaasha ee loo xirsaaray nabadeynta ama dib u curashada ka hirgashay gobolka Sool anigu aray ahaan waxaan u arkaa inay ragaadinayaan gugi curtay u socday inay nimankan ay aayahooga ka tashadaan ama ay ka xoroobaan maamulkan ha kacdoonkii socday maamulkan Soomaaliland meel uu u socdo iyo meel uu ka socdo aan la garanayn sababtoo ah nimankii wakiil laga saaray magaalada waxa haya deegaanka odayaashii ba iyo salaadiintii ba isku imaaday salaadiintu waxa la rabay inay ay garab istaagaan shacabkooga iyo hadda way garab taageen haday dhahayn ma tan ka warsugno anagana warsugay ma garab taagno sababtoo ah odayaashii aan dhageysanay codkooga waxaan aniga u fahmay inay wadaan inay intay bam inay intay ciidankan dajiyaan ama shacabka dajiyaan ay nimankii reer Soomaaliland ay dib ugu soo laaban ama jabhadii SLM ay dib ugu soo laaban sifa ay sidii ugu sii maamusho oo dilkii iyo dhibkii iyo qaharkii beeshan haystay ama deegaankan haystay oo halkii uga sii socdo dafle adigaan ku imaado arinta ka soo yartay maanta odayaasha iyo guriga gudiga loo xisaaray maxay kula muuqatay mahsanid mudana bidhaan waad ku mahadsantahay saad ogtahayba horto halkaasi wax loo yaqaan dawladda Soomaaliland saad ogtahayba gobolladan markaan gadaal kugu yar celiyo heshiis ayaa jira SSC iyo Soomaaliland oo ay wada dhigteen kaasoo tilmaamaya in dadku ay horumar gaaraan dawlad wada jir ay dhistaan oo ay caalamka dawlad ka tirsan ama kamid ah ay dhisaan taa horta waa qodob SSC nimanka loo yaqaano waa qayb kamid ah Soomaaliland sidaad u ogtahayba nimankan SSC ayaka horta inta badan qaybsan dawladda Soomaaliland waxay ka geysatay deegaamadaasi horumar aad u ballaaran oo la sheegi karo oo la taaban karo oo ay tusoo taabsi oo ay kamid tahay laamiyada dhismaha dugsiyada ama iskuulaadka wax loo yaqaano dhismaha wadooyinka ama hirgelin dowladnimo dowladda hoose nooca noqotaba kaabayaasha dhaqaalaha ayaa kamid ah kaabayaasha dhaqaalaha ayaa kamid ah waxyaabaha ay dowladda Soomaaliland ay ka hirgelisay halkaasi saad ogtahayba dadkan ma jirto wax liyeeyo ama wax loo yaqaano xoogsi ma jirto laakiin waa wax la isku ogaa oo la isku waafaqay in dawladda halka laga dhiso oo caalamka dawladda dawladaha kamid ay noqoto ku soo biirtay ayaa laga yagleelay marka waxaa jirta marka kooxo yar iyo afraad mucayar oo kooban ayaa jirta oo xogaa carqaladeynaya dawladda Soomaaliland horumarkeeda iyo dadnimadkeeda ayaa carqaladeynayaan aye codka arintaas waxa kaga baxay waad mahadsantahay bidhaano saaxiibkay dafle arinta uu wado arin suuragal ma aha sababtoo ah Soomaaliland dib hadaan ku laabo Soomaaliya waad ogeydo qabiil qabiil bay ahayd qabiil qabiil markay ahayd waad ogtahay oo Soomaaliya
ayadoo jamhuuriyadda Soomaaliyeed ah oo gobol gobol leh oo qabaail hadana ku dhisan iyo islaaysa way duntay nimankii dibka soo qaaday ee dibka ugu badan sameeyayeen nimankan hadda dawladda isku sheeganaya Soomaaliland bay ahaayeen eela sameeyeen ayaga ayaguna waxbay leenayeen sababtoo ah dawladdi Soomaaliya ka soo horjeeday marka saad darteed dawlad kasta maamul ama jabhadi ama afraadi ka soo horjeeda waxay ka way la dagaalanta marka saad darteed nimankan ayagi oo dhibki iyo kadeedki iyo halaagi soo maray oo sheeganaya in la laayay haddana ay bulsho kamid ah oo qabaail koodi ahayn ama deegaan koodi ahayd waxay ku leeyihiin hadda Soomaaliland laakiin waxay sheegay in koox falaag ah ay markana la dagaalayso oo inta badan markana ay beer dhulbaantay la socdaan iyaga waxba kama jiro Soomaaliland waa loo geeyay dhulbaantay deegaanka uu dego iyo inta uu qaybsamo iyo inta ayaga la jirta hadda waxay ku leeyihiin dawlad baana ma dawlad waxaad aragtay hal beel madaxweyne uu noqonayso ninkale aan istaagin ma way saakar laakiin xisbiyaha la imaadaan fiiri wasiiree leeyihiin agaasimeyaal bay leeyihiin wax kastay madaxana ku leeyihiin waxaan xisbiyada lagu sheegaya waa magac ool nimaan beesha dhaxa ahayn waaba la yaqaanaaba beesha dhaxa ee Soomaaliland isaaqa aan ahayn ama nimankan SLM ta nimaan ahayn meeshaas madax kama noqonayo sanadan ba soo qabatay waa waxay ahayd aan ku dayno aan ku daynay ahayd sababtoo deegaan ahaan markii la dhaw SSC ama dhulbahaanta beeshan la dhaw saddex gobol ku dhawaad bay degaan ama gobol hawo madax banaan ama qaybo badan ha degaan saadarteed waa nimanku waxay u qalmaan madaxweyne kama badno beel ahaan hadii la dhaw reerkan kale kama badno kama gobol la badno kama deegaan badno kama dad badno hasa yeeshee nimankan waxay ku leeyihiin ingiriisku meeshu inoo xariiqay yaan tagaynaa hadda ingiriisku beelbeel buu ahaay beeshan dhulbahanta ingiriiskii ma xukumin hadduu xukumayna dhulkan ayagaa iska leh dhulkan ingiriisku ma lahayn beeshana lahayd beeshana dantoodii kamaba dhex muuqataba reerka sababtoo ah deegaankoogii iyo dowladoodii iyo ciidankoogii iyo waa kuwa bannaanka lagu celinayo ana waxaan leeahay bulshadan hadda ee odayaashan hadda bulshada ka soo horjeeda ama dhibahaya ama deegaan u baasabaasaynaya waxaan leeahay ha looga dhexbaxo iska celiya nimankan islamta haddii aad ideen guddigii aa soo saarateen 33-daha lagu horimaado ayay ka tashi aa sheegteen markay yuu noqon marka guddigan waa odayaashan waa odayaashii reerka laakiin waxaan ka dhex aragnay ragaadin iyo beeshi iyo dhibkii inta bulshada lagu soo waday ayagoo geesaha ka bixinayo dhib ku wada maya waxaan rabaa in guddigan la badiyo dib loo furfuro hal kasta oo Soomaaliland u doodahay laga saara meesha waad mahadsan tahay mudane kolley fikirkaaga waan dhegaystay laakiin waxaan ku leeyahay sidaad ogtahay markii dowlad ama nidaam ama system la aasaasay ama loo ridba loo aasaayo dowladdu waxay ka kooban tahay xukuumad iyo shacab xaakim iyo maxkuum waa qodobka labaad nimankan hadda aad u doodaysay ama aad ka tirsan tahay waxay leeyihiin wax loo yaqaan wasiirayaal ay wasiiro ay leeyihiin waxay leeyihiin wasiirada ku xigeen waxay leeyihiin agaasimiyaal iyo agaasim waaxdiyo ayay leeyihiin waxay leeyihiin guddoomiyaal iyo qaybaha dowladda ay ka kooban tahay horta leeyihiin waa gudoomiyaha baarlamaanka leeyihiin ba gudoomiyaha baarlamaanka ayay leeyihiin waa gacanta saddexaad markii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ku xigeen bay leeyihiin moogtahay markaasaa darteed qaybta labaad ama qodobka saddexaad ayay leeyihiin markii dowladda la qaybinayo middaas horta waa mid horta qabso midda labaad caalamka waxaa qaybiyey oo difaay gareeyey ingiriiska ayaa qaybiyey xuduudda ama si ingiriisku ku raaciyey ayay horta caalam isku raacsan yihiin dowlad kastoo caalamka ku taala ingiriiska ayaa u xariiqay meeshay ku agtay meesha ka bilaabmayso taa horta qabso midda xigta aan kuu sheegayo Soomaaliland waa muqadas ilaalinteeda xuduudaheeda ilaalintiisa waa muqadas muhiim ah jiddana saa darteed Soomaaliland si kasta geed gaaban iyo geed dheer waxay u koraysaa ama u fuulaysaa ilaalinta xuduudaheeda ingiriiska u xariiqay taa horta waa qodobka labaad waxaa kaloo iyadana jirta dowladda Soomaaliland waa dowlad curdan ah waxaa loo diidan yahay
هرمركا أي كت لابساتي هي أمنية نوعية سكال بدلاً أي مارتي دولدا بدن عالم كأ أيانا هي سنين سمالين أمنية كتيرة صادرت هذا وحلو عرقلة لوكلة تجرايا ومشاكلش لوجو أورايا سي أي فوضى أي أس زيادة حرنبت كي يو أقانسي لو عرقلة أو لو مارتي نقلو قليو وبجهلو قليه أي عرض هرتي كو كتاي ميدا لبعض waxyaabahan hadda odayaashan iyo sheekooyinka socda waxay u badan tahay inay noqon doonta gabal dhacay ay noqon doonta Soomaaliland midnimadkeeda iyo hormarkeeda waa muqaddas cid kasto ka hor timaadana waxa Soomaaliland ay maarta u qorsheysan in ay sameeyso waxa loo yaqaan haday siyaasad isdifaac iyo isdifaac ayay ku sameeyneysa Soomaaliland dulal ma aha ayada hadda dulal ugu yahay jirtaankeed dulal ugu yahay saadarteed Soomaaliland wala ilaalinaya wala ilaalin doona weyna dagaalami doonta xornimadkeeda iyo qadayaadkeeda faadmaasan tahay nabadoone dafle eregas waxa fiican inaad ka toobad keento sababtoo ah waxa leedahay amniga amni bay leedahay amniga aad ii sheegayso ninki dibku iyo bulshadu ay ka bilowday ama mudaharaad kan kacaanka bulshadu ka bilowday wuxuu ku ahaa laas aanood basa wuxuu ku ahaa 121 labaatan maalin dhaweyd baa la dilay dadku ma ayaga tooriyo isgelinayo isdilay isma dilahayaane dib u dhan dilay iska hor ma dilayso budeen maba soo gaadho ma maamusho nimaad adigu maamusho annimaad adigu maamusho si loo dil ma la soo qabto na la tuso hal nin oo la dhaho ninkana fal dambiyeed geystay ninki ninka dilay waa kalele halkaan wax ka dhaho qodobkaasi sidaad ogtahayba markii dawladu ay jirto dawladdi indhaheedu waxa la yeyay quraan jaal yiraahda sida loo maleeyna ma aha sax mid labaad dawladada ka waaweyn oo caalamka qowdaha koobaad ah ayay arqalado iyo dilka iyo mashaakisha ka dhacda naxam dawladda afrikaan oo ta soo kabanaysa mid labaad way jirtaa wax dilkan waa dil lagu carqaladeynayo systemka hay'adka dowladnimo ee Soomaaliland ayaa lagu carqaladeynaya saa darteed waxaa loo diidan yahay nabad ay haysato iyo horumarka bidhaamaya urdanka ayaa loo diiday wax la dooday in la urdaan dhariyo oo dib loo celiyo oo sodonkii lagu celiyo ayaa la doonayaa waxaad ka dhawaajisay in dawladda waaweyn iyo deegaano ka hormarsan Soomaaliland Soomaaliland waa dawlad urdan ah oo dil ka dhaxo mithaal yar baan ku siinayaa dilka laas aanood ka dhacay muu ka dhaco Hargeysa muu ka dhaco Birbiro muu ka dhaco Burco Boorama muu ka dhaco waxaad garanaysaa deegaankan iyo dadka degan in la lain hayo oo kas loo lain hayo oo deegaanka uu ka tirsanayn marka waxa hadda beesha ee dhul baxantay ama deegaankan SSC ee saddexdan gobol ku dhawaad ay magacowdaan ama gobol iyo half baan dhahan iyo gobolkan ee awda ee Boorama ay magaalada madax u tahay ma isleegi islaama yakoo waa gobol iyo bar madaxweyne yeelan waayay madaxweyne ku xigeen la siin waayay wuxuu walaalkay ka dhawaajiyay inuu yahay gudoomiyaha baarlamaanka ay guleeyay gudoomiyaha baarlamaanka waa magac kool gola wasiirre inay leeyihiin golaha wasiirrada waa waxa la siiyaa afayanka lama siiyo amniga lama siiyo dhaqaalaha lama siiyo ilaha dhaqaalaha dhan markii hadda aan ku soo laabano dhanka Soomaaliya dawladda Soomaaliya federaalka markii dawladda Almar dawladda federaalka Soomaaliya markii la qaybsanay beelaha waaweyn maxaa la siiyaa waxa la siiyaa maaliyadda arrimaha dibadda gudaha gaashaan dhiga beelaha madaxweynta intaas la siiyaa marka qoysaska soo haray ee amarka 4/5 ka yaa waxa la siiyaa wasiirada kale yar yarka sida dalxiiska arrimaha deegaanka yaa la siiyaa dhirti daaq afay warfaafinta hata gobolkan wala Soomaaliland way ku tumatay Soomaaliland aad ma sentay labadiinaba akas ku soo qabtay halka waxa ku celiyo arali ho waxa jirta wax yar maadaaba walaalkay oo halkaas ka hadlay nimanka hada ka hadlayso ee AS loo yaqaano badankooda iyo intooda badan afraad mucayen markii laga reebo
وضع سومالي نساء صادرتين وحيليهين مسؤولين سرعي إليهين عرقلات دانا مش شقين يسماها دولة سومالي واز دولة سومالي لان يرادو أو شقين نساء هاو شاين وضع نساء وحكاكو إدوانا المترتو هرمك ذي قاد نساء عيد كستو عرقلات نسانا وعلاقه هرتقي وضع adoo ma santay daawada yaal intaas ku soo feeray barnaamijkan doodan kiyaaban ee ku dulmeereenay ay ka tashiga gobolada SSC barnaamijka shirgareed xabtiinana la wadaagay.